dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland ay soo saareen awaamir culus oo ay ku soo rogeen darawaliinta kala duwan ee aan lahayn liisanka wadista baabuurta. Maanta ayaa howlgal ay fuliyeen ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland. Waxay ku soo qabqabteen darawallo gaadhaya 20, kuwaasi oo aan wadan wax sharci ah oo u ogolaanaya inay wadaan gawaadhida. Waxaana ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland maanta bartilmaamsadeen darawaliinta wada gawaadhida basaska ee qaada ardayda iskuulada kala duwan ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Waxaana horkacayay taliye ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland Faisal Xiis. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaa la kontrolayaa liisabadoodii iyo buuggoodii. waxaa leeyahay awaamirtii tareecay ku soo saaray inay fuliyeen iyo kale awaamirtaa waa la fulinayaa, waana soconayaan ciddii bilaa sharci ah waa la qabanayaa. saas oo keliya waxaanu qabanayna 20 baabuur ilaa 20 baan qabanay oo bilaa buugga oo bilaa liisa jawaani oo loo jiray waa la garaaxay. hawshaas waa mid soconaysa iminka nanka basalaashii inay tahay waa bilaa liisa waa bilaa buug baabuurtii loo wataa ebeda amarkii la siiyey ayay jabiyeen. sharciga ayaa la horgeynayaa, waryaalkii basaskaa wateen xawligaa la dhibanayaa, socodka dheer looga ogola intii sharcigu jideeyey taleecaynka buliska jeeyey ayaa lagu soconaya haddii la yidhaah. intaasi kadibna waxaa howlgalkani maanta ay fulinayeen ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland ka warbixiyey taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa socodka ay magaalada ku dhex marayaan iyagoo ardadii wada liisanka haddii bilkeedalay buugga iyo in ay magaalada ku dhex maraan sbiidka loogu talagalay aasan laatan 20 kilomitrnaan ka badneyn. howlgalka ciidan ku jira waa mid adag oo amar uu ka bixiyey taliyaha ciidanka boliiska sareyinkaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. ciidanku wadayaa shaqada ilaa iyo hawsa aynu xaalada caadi ku soo celinno sirka magaalada ka safaynayno darawantan la xisaabtamayna. xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa.